Soomaaliland Ahmed Ibrahim Abdi ayaa saaka hortay gudduuda joogtada ee golaha guurta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mariyo markii uu soo gaaray xarunta aqalka golaha guurta waxa halkaas ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gudduuda joogtada ee golaha guurta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mudanayaasha gudduuda joogtada ugu horeeyay waxa halkaas ka hadlay maareeyaha kaydka hamaha shidaalka isagoo ka waramay shaqada uu qaranka u hayo iyo waxyaabaha uu qabsamay runtii maanta waxa yeeray guddiga joogtada ee guurtida odayaasha ee baarlamaanka Soomaaliland waxaan mahad weyn u celinayaa gudoomiyaha dayib oo runtii wuxuu ahaa si fiican aan ugu wada xidhnay intii aan soo socday waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa qadri weyn iyo xushmadiina u hayaa odayaasha wuxuu ahaa guddiga kan iyo joogay ee runtii islaafsanay waana runtii si aad iyo aad u qiimo badan isku xawaareysanay isugu warannay wixii muxuu ahaa aan ku hadlinayno si fiican oo muxuu ahaa yacni guul iyo wanaag iyo sharaf iyo qiimo badan waad la socotaan dee qofka mas-uulka waa loo yeeri karaa xaq bay u leeyihin inay yeedhaan waa sharciyan inuu qofka mas-uulkana ka warramo wixii loo igmaday iyo halku marin hawshii waxa haddaan la socon maanta nasiib wanaag dee adduunkana waa la socda ninka muxuu ahaa ninka mas-uulka saxaafadii baa joogta meelkastaa joogta markaanikiita inuu u warramo uu umadda gaarsiiyo xilka loo dhiibay iyo waajibka kasoo saaran iyo wuxuu qabanayo wuxuu qabtay waa mid waajib ah taasina muxuu ahaa waan ka warramay maanta haamaha shidaalka waxaa la keenaa kaba waa seers bay qabtaan haamaha waxaa qabtaa waa seers ninkii soo keenaa unbaa kaba lagu shubaa marka kii usoo horeeya in baa lagu shubaa cid oo xidhay cid kale lina ma jirto waa feers come feers seers haddaad imika kata booyid ood ii soo qabta warqadda adaa ugu horeynaya bacd waxba xidhay ma jirto horta nasiibaawada shidaalka muu kordhin shidaalka qiima sare muu kaay hoos buu dhacay dee shidaalku buu ilaa kan mood ila jooga waa series managerkeegii waa ninka ila socdaa waxaa ugu dambeysay shidaalka todoba state bilood ka hor laakiin maalinka hoos buu soo dhacay maanta imisa waa qiimo u dambeeyey imisa la siinayna maanta imisa yeeba kuu sheegaa waa siro basafa la siinay litrka litrka horta Soomaaliland suuqeeda waa dhaqale waa suuq xora waa suuq xora weeyaan laakiin intii maadaama nasiibara waxa leenahay dhowr shirkadood baa leenahay sidii kaliya meesha meel ogole kuma haysato waa laba shirkadood baa jira saddex shirkadood baa jira dee waxa laga suuq qalba sa kusoo ibsaan qaar baa laga yaaba kusoo ibsaan hasa qayma qaar baa laga yaaba kusoo ibsaan libya triple kusoo ibsaan ma qiimi wax sheer lid gamay hadiya jeer inta u dhaxaysa maanta haddaa kuu sheegay barnaamijka xumaraya daafada aqbali aqbali lixdo patroolka xumaraya boqol iyo saddex toddobaad ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurta ee jamhuuriyadda soomaaliland dayo xasan isagoo sheegay inay golaweynaha la wadaagi doonaan warbixinta uu siiyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka.